beelaha kala duwan ee reer puntland ayaa xulaya xubnihii ku mateli lahaa baarlamaanka shanta sano ee soo socota ee laba kun afar labaatan ilaa iyo laba kun sagaal iyo labaatan wararka ayaa sheegaya in durba lasoo xulay qaar kamid a xildhibaanada cusub islamarkaana dhowaan loo gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada puntland ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa ansixinta xildhibaanada cusub madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash ayaa diidmo ka muujiyay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne dani dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa qoraal uu soo saaray ku eedeeyey inaan wax matalaad ah laga siinin magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka doorashada labakun afarilabaatan mudane karaash ayaa sidoo kale sheegay in magacaabista guddiga aysan waafaqsaneyn dhammaan habraacyada soo jireynka ah lagu maamulay doorashooyinka qabsoomaulguddigu waxay baalmarsan yihiin dhammaan habraacyadii soo jireenka ahaa ee lagu soo maamulay doorashooyinka puntland ka qabsooma ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka puntland waxaa sidoo kale uu tilmaamay in xubnaha guddiga la magacaabay ay ku jiraan kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo tuhun badan uu ku jiro islamarkaana laabali kari madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa intaasi raaciyey in isaga ay wax walba ka go-an tahay qabsoomidda doorasho hufan oo heshiis lagu yahay kuna dhacda waqtigeeda sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka puntland ayaa ka horyimid guddiga xalinta khilaafaadka doorashada uo dhowaan magacaabo dani gudoomiya cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa bayaan kooban uu soo saara ku diiday gudiga xalinta khilaafaadka doorashada puntland ee aubayaanka ayaa lagu sheegay in guddiga uu magacaabay madaxweyne dani aysan ahayn kuba qaban kara doorasho hufan oo dhammaan dhinacyadu ay ku kalsoonaan karaan waxaan cadeynayaa in guddigaas aanu jideyneyn doorasho hufan oo ay ku kalsoonaan karaan musharaxiinta tartamaya ayaa lagu yiray bayaanka kasoo baxay gudoomiya cabdirashiid yuusuf jibriil qaar kamida musharaxiinta xilka madaxweynaha puntland u taaganayaa sidoo kale ka horyimid guddiga oo ay ku tilmaameen kuwa aan dhexdhexaad noqon karin maamulka puntland waxaa ka taagan muran kusaabsan doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo qabsoomideedu ay ka dhiman tahay xilligii loo aasteeyay maalmo yar sidoo kalena ay jiraan khilaaf ka dhasha guddigii uu magacaabay madaxweyne dani arrintaasoo aan la ogeyn inay sii kordhin karto khilaafka iyo weliba isqaqabsiga doorashada ee ka jirta gudaha maamulka puntlan